kumnaalka mid ee shacabka ku dhaqan caasimada Hargeysa ayaa wufdiga uu hoggaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo dalka ku soo laabtay ku bogaadiyay safarkii taariikhiga ee ku tageen wadanka Kenya shacabka ku dhaqan caasimada Hargeysa ayaa iyagoo wadooyinka 10 ku bogaadiyay guusha taariikhiga iyo cilaaqaadka Soomaaliland ay la sameysay wadanka Kenya shacabka oo dareenkooda cabbiray waxay yiraahdeen waxaan maanta u tagen halkan saad xilliga dadkaas u tagayeen wadad weynida wadada 16 Juun gaar ahaan gudiyada nabadgelyada gudiga qorada soo qoobilimo gudiga horumarinta xaafada saddexda gudi iyo dadweynaha xaafada waxay u tagayeen soo lugaynta madaxweynaha qiimaha iyo qayaha leh mudane Muuse Biixi Cabdi oo waqtigaas sugayaan waxa la leeyahay madaxweynaha ku soo dhawo qabo furan in kaliya laaba mudane madaxweynaha ku soo dhawo dadkaagi iyo dalkaagi hooyo anagoo ah ururka qudaarta suuqa gobolnimo ka hawan ana ahay gudoomiyihiisi doomi ururka ka hawan farxadaadu ballaaran bal madaxweynaha ayaga ku soo dhaweynayna halka waxaanu istaagnay kowdii duhurnimo ilaa iminka ma daalayno waanu u taaganaa cadceeda waanu soo dhaweynaynaa hambalyo ballaaran baanu la sugaynaa guushaad waddo ayaanu ku faraxsannahay guushaad noo soo haysa baanu ku faraxsannahay farxadeed iyo maankayga maanta lama soo koobi karo waxaan maanta halkan u taaganahay intan oo dadaya in maan kaloo ka fiira badaniba soo dhaweynta madaxweynaha annagoo ku faraxsan socdaalka madaxweynaha iyo khudbadihii uu ka jeediyey waddankii uu tagay aadna u soo dhaweyna madaxweyne waxaan leenahay soo dhawow guul iyo gobonimo ku soo dhawow dalkaaga iyo nabada ku soo dhawow dadkaaga oo ku faraxsan ku soo dhawow waanu garab taaganahay boqolkiiba boqol bulshada reer Soomaaliland dhammaan waxay ku faraxsan yihiin socdaalkaaga iyo qudbadahaaga waxaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi si kaliya laaba annaka iyo haafada iyo gudida iyo cid walba waxaan ku soo dhaweynaynaa Muuse Biixi Cabdoolena ku soo dhawow dalkaaga meel walba lagu taagayo madaxweyne madaxweyneen ha jiro kor Allaha ka dhigo cadowgiisa Allaha jibiyo ictiraafka Allaha u soo dhiibo dhammaan waxaynu sugano jannadu horeysa Allaha ina siiyo oon soo dhaweynaynaa madaxweynahayga Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo aan u soo baxnay maanta aan u soo banaanbaxnay haddii aanu hay degmada 26 Juun aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa madaxweynahayga Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi annaga oo degmadii 26 Juuna aad iyo aad baan u soo dhaweynaa madaxweyne ku soo dhawow dalkaagii oo nabada ayaad ku soo noqotay madaxweyne waan ku soo dhaweynaynaa aad iyo aad baad u mahadsan madaxweynaha Muuse Cabdina xalay soo dhawow ku soo dhawow dalkaagii tirafii waxaan nahay waddanka kaliya tee maxay haa tolay Soomaaliya ee wax walba qabsaday calankooda tawxiidku ku qoran yahay calankan tawxiid kale ayaa waxa layaalay wax kasta ka qiimo badan oo jira waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane madaxweyne soo dhawow halkan waxaa kasoo dhaweynaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa leeyahay madaxweyne ku soo dhawow waddankaaga hooyo deewaan farxad bay noo tahay inaad mar labaad kugu soo dhaweyno waddankaaga hooyo soo dhaweyna madaxweyne Soomaaliland aad iyo aad baan u salaamayaa madaxweynahayaga umadan tagay Kenya tagay waxaan ku leeyahay guuleyso madaxweyne aniguna waan ku taaganahay mar walba xagga waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynahayga aadkiigu qaaliga mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan ku leeyahay soo dhow magaaladaada xagga waxaan maanta ka soo dhaweynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo leenay soo dhawow guusha Soomaaliyana waxaan leenahay guusha noo soo hoyataa mar kasta ha ka xumaanina laakiin tiina ku qariyan leenahay in badan waxaan ku soo dhaweynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan ku leenahay mudane madaxweyne ku soo dhawow qalbi furan gacmo furan shacabkaaga iyo dadkaaga iyo ku jecel Soomaaliyana waxaan u leenahay naana waanu tagnaa waanu tallaabsanne noo haneeya waxaan leenahay mudane madaxweyne ku soo dhawow dalkaaga iyo dadkaagiiba waanu ku jecelna shacabkaaga iyo ku jecel ayaa xilliga cadceeda ku taa